munaasibadan oo hab agaasinkeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu shaaciyay hanka musharaxnimo ee maxamuud cali saleeman ramaax oo u taagan doorashada golaha wakiilada somaliland ee gobolka togdheer ee xisbiga mucaaridka ah ee u cid hotel daalo oo ahayd goobta ay ka qabsoontay munaasibadan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cid engineer faisal cali waraabe siyaasiyiin maayir ku-xigeenka burco xildhibaano madax dhaqameed aqoonyahan haween dhallinyar mudan iyo dadweyne kale oo tiro badan oo ah taageerayaasha musharax ramaax ugu horrayn waxaa madasha ka hadlay madax dhaqameed odayaal iyo waxgarad kale oo sheegay inay taageero buuxda diyaar ula yihiin musharax maxamuud cali saleeban ramaax maxamed ciise ee uu ka soo jeeday maxamuud cali saleeban waxaan leeyahay waxaanu halkan ku shaacinaynaa oo aan idiin soo bandhigaynaa musharaxa aanu wadanno ee maxamuud cali saleeban kana sharaxan gobolkii uu ku dhashay ee togdheer waxaan leeyahay reer burcoy waxaanu jecelnahay oo aanu marti idinka nahay inaa codka siisaan maxamuud cali saleeban waxaan loorta qiraynaa haddaanu nahay beesha uu kusoo jeedo maxamuud cali saleeban inuu maxamuud cali saleeban annagu waanu doorannaa anu waan sixinay oo markhaati laga yahay annagaana nidhid adigu sharax oo bakaalinta waad ku habboon tahay gal annagu ninkaanu idiin keennay anagoo ku hadlaya afka reerka waa nin sharaban waa nin siyaasi ah waa nin karti leh waxaan idinka codsanayaa guud ahaan gobolka reer togdheer inaad ninkaa nala doorataan dankooda waxaa iyaguna munaasibadan ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee u cid maayir ku-xigeenka burco xildhibaano musharaxiin iyo mudan kale kuwaasi oo dhammaantood bogaadiyey hanka musharaxnimo ee maxamuud cali saleeman ramaax maanta halkan kaga markhaati kacaynaa annagoo afkii degmada burco ku hadlayaa waa nin qarankan u soo adeegay waan oolan ka ballanqaadaynaa ama markhaati ka furaynaa inaanu rabaac ahayn nin deegaan gaara u sharaxan deegaan gaara soo doorteen ee uu yahay nin reer togdheer oo dhammi codka ay siinaya ramaax waxaan leeyahay reer togdheerow maxamed ciise quri ma soo sharaxine togdheer oo dhan baa soo sharaxday maxamuud cali saleeban ramaax marka koowaad waan bogaadinayaa waxaan ilaahay uga baryayaa xilka uu rajaynayo in ilaahay ku guuleeyo waxaan leeyahay ramaax ku garab gala inuu kursiga hanato biidmillaahi kariim reer burcay waxaan idin leeyahay reer burcaanimadu ha shaqayso oo ha la soo saara ninkaa odayga waxaa laga doonayaa beesha iyo burcay iyo gobolka togdheerba inay soo saaraan dadweynaha reer togdheerna waxaan leeyahay adeeba kuri berber taagno codkeyna siino haddaynu shacabkii reer soomaali laalnahay waxaa faa'iido inuu ah xusbiga inaga turjuma ee baahidayna haysa maxay haytay wixii wax ka dalaayay soo xulay baynu maad u celinaynaa ramaax hadduu soo baxo ilaahay soo saaree ee guddoomiyaha baarlamaanka ku socdaa waa arkaysaane u codaya burcoy guddoomiyaha iyagii hore ee reer burco ee burco ku dhashay waa dooranaynaa laakiin waxaan idinku boorinayaa inaad ramaax wanka ka dhigtaan waa dardaarankayga kuwaan anigu ka soo jeedo jifadayda hoose jifadiisa hoose iyo dadka halkan deegaanka ay badan ee idiin talla ma aha inay maanta un ku ekaato waa inaad la dadaashaan ilaa iyo maalinta codka lagu ridayo ramaaxna waa barbar taagannahay waanu soo baxayaa insha allah somalilan guuliyo gobolnimo hadday xukuumaddu wasiiradeedii usoo casishay inay golaha u fadhiistaan annaguna xogayaashii noogu qaalisanaa iyo madaxdii xisbiga uu hormood u yahay ramaax ayaanu soo casinay siduu golaha u fadhiisto musharax maxamuud cali saleeman ramaaxa oo hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay dadweynaha iyo mudanka taageerada u muujiyey go'aansaday inaan ka mid noqdo golaha sharci dejinta muddadaasi aan ku dhawaaqay ka hor intii aan wadasaabka ah aan ku taamayey dalka meesha wax laga beddeli karaa waxa weeyaan sharciga waxaan dadweynaha gobolka togdheer dhammaantood bari iyo galbeed hawd iyo waqooyi inay codkay siiyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u cid injineer faisal cali waraabe oo ugu dambayn munaasibaddan ka hadlay ayaa sheegay inay kalsooni ku qabaan musharaxnimada maxamuud cali saleeban marka horeysa ramaax waanu ogolaanay inaan sharxano waa idka aqbalay ilaa aynu sharciga ilaalinno waxba noqon mayn waayo sharciga maa adka adkaan karta meeyarkaaga sharciga adka adkaan tarta ood kula xisaabtami karta kuwa waxaan doonnay inaan sharciga ilaaliyo insha allahu tacaala
inay dadka reform ku sameeyaan inay creative yeeshaan dad wax abuuri kara inay yihiin maala dooriya mustaqbalkaas wuxuu ku iman karaa innagoo qaranimadeena midnimadeena ilaalinay daacadnimadeena waa fahmi kay saxirsi bulsho tv burco hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom